أمر كصوب هاي حفيز كوزير كوسردة جديد كيهرمرين تأجدت كسومالي لان عبد الرزاق تاش أيام أنت لقوف الصحي جديد ترى بدن أدكدة بربرك وحن نبنا مالمه قدام بيجي أوحي الناشر كده عيمس كأمانه أو كطية خصب كدوني سين الجديد كسوق عيمس يدو أوت كعيستا كوميشن كعيمس كقرن كسومالي لان أنت عسي أي كبير جديد جدهن جن عستة ده جديد كصود تشيشة يملكي ليش الجديد كواوين يقون أبا قدر يقولها وكيل ده سومالي لان يمدحوين مصبيحي قار كم إذا جن عستة ده جديد كمانتا لوف الصحي وأن كل كل ما يحفيز كجديد كبر بري يجوب بلدن برهدا كقاضنا يا أيان وح كجوي ديني حني بعد دي صدق دي معلومات قدم بي جديد كود وحيرنا يدرون كود مانتا لوسي داي يولي بعركت ده أي كقبان عيمس ككوت ده لوجو حري شركة ده أمانه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركب ورانا جو مجاوي عبد الله على اللسان waxaan soo dhaweynayaa barnaamijka qaldan ee sida qaldan lagu soo galay ee maxaan ku raadahay ah caymiska in sidii hore laga dhigo oo sidii aan ogeyn shaqsamila shaqada u socoto saaka ee lagana maarmay caymiskii aanan taageersanayn iyo dawladda sharafta leh iyo cid ka qayb qaadatay in la laalo bilowdii waan la siiyay gacantaan ku haysanaa ee baawurtaas waxay naga xanimneed muddo 4 cashaab ee halka naga xanimneed ilaa in hadii saaka wanaag aan la baxayna waana saanu doonaynay mid kale mid ba jirta iminka shirkadan amaano waxan leeyahay ma aha in kaliya koota lagu soo xiro gobolka oo tiraado anigu ba umada ka dhax shaqeysanaya shirkada kale oo khayrka ay la jooga oo hadii xitaa qiimaha oo kale la isku barbar dhigo qiimahan qiimo ka hoosay uu noqon laha marka waxan leeyahay shirkada amaanana aad iyo aad baan u cambaarinaya anigu oo ku hadlaya afka gaadiidleyda mukhallasiinta raali kama nihin anagu gaadhigana aanu cashuurnaa waxaanu ganacsateer soo koreysa saddex habeen afar habeen baan gaadhiga gacanta ku hayna dakada babraan soo sharaf loo karaam ku jirto oo gala baxnaa dawladdu waan u shubnaa lacagti xaq ma ugu leedahay waanu ka haynaa macdar baan u geynaa intaasoo umadood ba ka sii dheefta gaadhiga aan gacanta ku hayno mid dilala mid macdara mid duway ka soo iibiyay mid cashuurtay dawladdu aan u shubnaa cashuurteedii dawladduna ma aha in waxaan qurdo shicib askar loo soo adeegsado leedahay yaan gaarigu halka ka bix bilirka aanu hayno cashuura bariga lacagtiisa qabta haddana dadan xaq u lahayn baa oranayo bilirka ku siimayno waxay ahayd hadii bilirka aan la siin in cashuuraha bariga lacagtiisa lay reebo laa bilirkaaga hayso lacagtiisa bilirkan lacagtiisa waa laga shubay afar cisho ka horba laga shubo waan hayn oo cashuura bariga laga shubo saakan haddana waxa la leeyahay lagu siinayo bilirka bariga shan waan la yaabay afar cisho ka hor markii lagu siinayo bilirka lacagtiisa waa la haystaa hawla guud ee cashuura bariga qabtade ee ma qabato wasaaradda gaadiidku ma qabato bilirka waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka waad ogtahay madaxweyne nooligu baa uu qaaligaroobay kontinra caalamka waa laga laayahay corona virus baa kala xidhay xoolo dubay bay ku xanibay yihiin cid soo qaada lama hayo kontinrkii wax soo qaada lama hayo dooniyo xoolo lagu soo aamini kari maayo waxaan leeyahay madaxweyne marba wasiir qalqaaleeyaan ka dhex toosin wasaaradaha wasiirada la magacaabana waxaan leeyahay iyadaan u shaqeysanin sidii maxaa ku lahaday maxaa soo kordhisaano ummada ku dhibtaane waxa u shaqeysan maxaa umada u dana waxa ku soo koobaya xukuumada sharafta leh kootada ma ogelin xukuumada sharafta leh oo garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan ku salaamayna madaxweyne sharaftaad iyo karaamadaad waxay ku jirtaa umada aad ku soo dooratay oo ilaashato annaguna waxaan nahay cashuur bixiyaal aan hal doorar lagu lahayn xaq waxaan u leenahay in cashuur dhimisna loo sameeyo mar hadii intaas oo sanado aan wax cashuurni oo baabuur aan xaq u leenahay meesha maraya waxa jirtay doon dooniyo ugu dambeeyay ka mid ah badda liqdo u dhacday baabuur baan ku lahaa baabuurtii doontu badda ku dhacday ee dooniyo ugu dambeeyay waxaan ku wareeyay cilisma weydiinin halkaasay ku socotay cashuur dhimisna looma sameeynin lama oran dadkii hantidan ka luntay hal leeydahdo waxaa loo dhiibo baabuurtooda har yahay meesha la marayaan hal leeydahdo cashuur dhimisna loo sameeyo waxa weeye haddana tu kala la keenay anagoo tu kala la yaabaneen waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya aan ku salaamayna kootada ma ogelin naga jooji wey saay maanta naga joogsto horta sida dee warbixinta nagu soo gaadhay waa la shaqeynayaa bana lagu yiri xafiiskii gaadiidkaani soo gaadhaa markaas markaasaa darteed kunaga cashuuraha ay goon wadanay oo naga shaqeynayna cashuur san markaa imkaan waxaan cashuur ya gaadhay hay daaqabadii baawurta haysatay waxa ahayd ikshooranka ishooran kaasoo dee wax halaal iyo wax ummadii lagu qanciyaana jiray tacadi dee ummada hortaagan waa ahayd marka
دي مكساكو نغا شقينا سيدي عادي كاع امك او خويي خليم بلتي صدعشو تو وحنا وركاون دولده يو شركه الامانه تدس كاشديو ومده دي كوسو دولي وتعدي ومده دي لبوبيينت واي اللي حداني دولده كل سكن لما يلهدين قصب كو غوستا مركا ان لو وحنا ورقنا ان دد كنا ان بدلو هوري قبيل غاديغا امك اما باورتا دي انت soo gaadha imka basaska bidixda ka furmaa albaabkoodu waxa laga qaadaa $300 waxaan ku shubnaa tahabshiil iyey ku dhacda juun meel lagu siin de juunkay ku dhacdaa waa juun tahabshiila ma juun dowladeed ma marka hadee qof bay ku dhacdaa talabaad gaariga wax la yiraahdo kuduudiya lagu xireeyaa ama GPRS wax la yiraahdo waxa $110 baa laga qaadaa $110 ila soo shubto gaariga albaabka saarmayst markaa waa tacadidee meel walba booba ka socda hadii aanay shirkadda amaanad yaani dawladda ka lagu haysan lama yiraahdeen qasab ku goost baarlamaanka waxa ku codsanay horta waa sharci dejintii sharci dejintu tuna waxa dooratay shacabka shacabku day xaq ay lahaayeen ama wixii ay day xaq u lahaayeen inay u soo dhiciyaan leesha waxay ku fadhiyaan meesha u fadhiyaan waa shacabka imtaliyaan markaa waxaan leenahay deen badan dadkan hoos loo eego madaxweynaha waxa ku codsanaynaa de ilaahay dadkan isagu bada way doorteen waa la weydiinaya marka waxaan leenahay wax walba hadaan in yaro macallin curaad eegto anagu hadee waa laga wanaagsan yahay taariikhdu way isqoreysa kuwii ka horreeyay sharaf iyo ciise karaam ay kaga tageen magax xumo meesha kaga tagi maalin madax hadaan nahay ganacsatada kadib waxaan aad u aanbaareen inshuurasiga lagu soo rogay caymiska lagu soo rogay ma aha mid sali raatoon la waanu aad baan u aanbaareenna waxaan leenahay masaakiinta laga daayo ashuurasiga caymiska aanay awoodi karayn adduunka meel walba caymisku ka jiraa laakiin waxaa jira caymisku qasab maaha qofkii dooni karaa isaga geli karaa kii diiday aan isaga iska diidi karo aan geli karayn gaarigii markaad maanta ashuurata aad la baxdo aad beri iibiso $300 ashuurasiga laga shubo beri markaad mid kale soo iibiso $300 aadan laga doonaya bukhaari waxaan leeyahay sidii aad golaha baarlamaanka u jeegtay markaad qaaliga aad imkana qaalaha lagu noqonin kadaay caymiska umada kadaay oo wixii kaayidka halka waxay ku xalimaayeen mudaafir ashaa baa laga xalimnaayeen oo aan halka ku go'aansanayn oo aan halka tagnayn go'dhiin halka tagnaayeen oo leeri saaka wuxuun baan ku soo waabirisnay iyadoo amar lagu soo rogay in qoladii haysatay halkan oo lagu wari siidaaya go'dhida iyagu sidii ay maalintii horena celiyeen ba maanta amar loo siiyay maalintii leeri celiyay maanta loo siidaaya waa amarku iyagu ka saad doon aanbaareenaya waa shirkadda kaliya aanbaareenaya shirkaddaas waa shirkadda amaana adduunka lama arag meel kooto loogu xiro shirkadda shirkad gaar ah loo xiro haddii wixii IMC waa in la tartamo siyaasadkii oo dadkii la isugu yara leedahay IMC waa inay tartamaan dadkii haddii meel qol kooto loogu xiro micneed waxay noqonaysaa kuwa soo kariyay inay dhigmirato waana aanbaareenaya cidii lug kule iyo cidii maamul ahba iyo cidii taa kootada ugu xidhi kaliyeed bismillaahir rahmaan maxay marka koowaad waxa mahadlay ilaahay ba mahadlay mar labaadkan waxaan mahadnaynaa baarlamaanka oo noo fasaxay shoorinkii qasab ama tahadiga naga dhigay qof aan waawadi karin ama aqoon lahayn maskaxdeena gelin karin waxaan kan ugu mahadcelinaynaa cidii wasiirkii gaadiidka iyo halkan ugu mahadcelinaa assalaamu calaykum waraxmatullaah ismaan dhaafka iyo muranka ka dhashay caymiskan kootada loogu xiray shirkadda amaano ayaa maalmihii u dambeeyay ciirka isku shareeray waxaana baaqi kala duwani ka soo baxayeen ganacsatada gaadiidka soo dejisa iyo waliba mulkiilayaasha gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah maxamed cabdillaahi soo fadhiistay star tv berbera